وفتي هوغامين يقدوم يها قلوها وكيلة سومالي لان باشم محمد فارح ويهلين يان حلبانو كترسان قلوها وكيلة سومالي لان يمسوليين كلا يا سوغالي مغالا دراس عنود وحان الكاسي كسو دوية مامل كهير قوالي هير دقمو وغورين وحال كاسي كهالي ماير كدقمة دراس عنود يسود وكالي قدوم يها قبل كسول ووسو تشيدي كلمة سو دوينة وفتي قاسي وحان سوغالي وفت بلاران وهوغامين يقدوم يها بارلمان كأجمريد سومالي باشم محمد فارح ee le kabdiin xildhibaan Said Haaji iyo Maxamed Jaamac iyo xogeyntii gudoomiyaha Glen Baashe Maxamed Faarax ee kamidiin xildhibaanada Maxamed Jaamac Cabdi iyo Saciid Maxamed Cilmi waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Laascanood saakin soo gaareen oo bishii 16 gudoomiye magaalada waa nabadgelyo wax dhibi ma jiraan madana gudoomiye gobolku waa rooban yahay 100% meel abaarna maanta ma jirto alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay mahad ziweeyay waxa uun saaka waagu noogu bariyay nabadgelyo wixii shalay dhacay oo degri warkada haysa gaarna aanu kaagu warami doono mooye laakiin saaka waa nabadgelyo gobolku ku soo dhow gobolka nabadgelyo ah xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhankiisa ugu mahadceliyay soo dhawayntan ballaaran ee loo sameeyay isagoona ka warbixiyay ujeedka socdaalkooda ugu horeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka maayirka degmada Laascanood taliyaha ciidanka booliska saraakiisha iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka saraakiisha madaxda kale ee gobolka iyo degmada iyo dhammaan dadweynaha gobolka ee gaar ahaan degmada Laascanood sida fiican ee ay noogu soo dhaweeyeen degmada haddii aan taa ka gudbo wafdigan uu hoggaaminayo gudoomiye Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna yimi talada guud ahaan xubnaha wafdiga iyo tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi wafdigan waxay u socdaan hawl gaar ah oo muddo socon doonta oo ay si gaar ah uga qaban doonaan arrimaha amniga horumarinta arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaalaha dareen kale ee ka taagan gobolka waxaana ugu horeyn doonta hawsha muhiimadda koowaad ee ay gobolka ka qaban doonaan hadda waxa weeye gurmadka loo gurmanayo ciidanka qaranka si loo ilaaliyo amniga guud ee qaranka iyo qaranimada iyo jamhuuriyadda xuduudaheeda mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinaynaa xubnaha gobolka iyo degmada ee nagu soo dhaweeyay wafdigani wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood 3 wasiir gudoomiyaha golaha wakiilada oo wafdiga gudoomiyaha u ah iyo 8 xildhibaan oo ka kala tirsan 4 golaha guurtida ah iyo 4 ah golaha wakiilada dhammaantayo muddo dheer ayaanu halkan ku sugnaan doonaa wixii hawl ah ee gobolka taala iyo degmadana waxaanu ka qaban doonaa Mawrid Cali Star TV Laascanood.